وطهي كلن وعن داو ديال كسو دوادا برامج كه وردهيره او حلقانو كله آتك داوتان تيفيغا غوب جوك اي مقالادا مقدشو قضبادا عاوه آن إذين هينانا وحاكم دا مدحوناها جمهورية دا فدرالكا سوماليا محمد عبدالله فرماجو هيا ماان تفري كالفردقي لباد اي قلاها شعبكا قدوميها قبلكا بنادر ثابت محمد عبدي يا شيغي إن مقام كان مقالة مقدشو أي تكسوغيان وأي تهي هول وطالة بارلمانكا لبدي ساقل وريه عمر علي حسن عمر سير بيو كاترسان قوب جوك تي في أو أي عدمدة سومالي لان أي مانتا أي حبسيغا لغين واحد سيدو كره داون دونتان ويرر أي الشباب أي كوقادين ديغان كلامو أي قدها ودن كينيا قد بدأس يكوك لا يتكو داون دوتان برامج كه وردهيره كسو دوادا وطهي مركلة كسور دوادها برامج كه وردهيره أن كوب اللون مدحوناها جمهورية الصومالية محمد عبد الله فرماجو يا مانتا فري كالفرقي لباد برلمان كا قلها شعب كا كواس ورميستي فسحودي مدحوناها وحسيدو كلاك قيب قليه قدوميها لباد قليه قولها أقل كسره يو قدوميها قلها شعب كا يقار كمدا مدحونياشا مامول قبلات يدا وحنا هالكاسي قدبت كجيد يي مدحوناها جمهورية دا munaasabada lagu dafuray kalfadhiga labaad ee mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa soo haadiray xubno ka socday labada golaha ee baarlamaanka federaalka qaar ka tirsan danjirayaashooda dalalka taageera Soomaaliya wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka qaar kood madaxweynaha dowlada federaalka iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa iyo xubno ka socday golaha wasiirada ayaa sidoo kale madasha goobjoog ahaa ugu horeyn waxa khudbada la siiyay madaxda dowlad goboleedyada dalka qaar kood waxaan markaasii qodobada dhinacyada badan taabanaysa halkaasii ka jeediyay hoggaamiyaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe oo qodobadii uu jeediyay dhamaanteed u muuqanaysay mid uu fariimo ugu dirayay mudaneyaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya golaha xildhibaanada yeyna noqon markii xildhibaan la sheegay tolo mabooshin musawada iyo muxuu noqonayaa xakee fakareen maxaa inoo dhiman sharciga qabyada muxuu yahay dastuurka xagee wax ka harsan yihiin haku fakareen midaas iyaguna yana tarad iyo cabsi gelinin golihii fulinta oo waxay la tahay shaqo badan baa inoo taale oo waxa ka hor socono midaas aan aad ugu talin lahaa labada golba inay shaqada qabtaan madaxweynaha waxaa laga sugayaa sawir inuu shuruucda guud ilaaliyo waxaa soo hadhay dowlad goboleedyada horta sistamka federaalka Soomaali way qaadatay maanta oo madaxweynuhu waa federaal guddi baarlamaan federaal baa tiin kuwa istaydiyaa jiro dowlad goboleedyada ciddii wax dhaliili iyo cidda rabta noocay noqonaysa iyo waxaan muxuu ku shaqeyn iyo federaalku waa noocay anagu idinkaan idinka sugeyna iyo nooca hortaana lagu xabataana tilaadaan waa madaxweyneyaal kale dowladay wataan dowladdii ma aqoonsana waa kuwa yareero waaweyn iyagaa sidan waxaasna shaqada idiin taalay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari oo qudhiisa madasha hadalka jeediyey ayaa soo hadal qaaday waxyaabaha muhiimadda leh ee horyaalla baarlamaanka tobnaad ee soomaaliya arrimaha u gaarka ah horitabinna u leh golahan shacabka waxaa ka mid ah inuu ansixiyo istaraatiijiyada 4 sano ee golahan lagu hogaaminayo 2 in dib u eegis iyo wax ka bedelid uu ku sameeyo lagu hagayo kulamada wada jirka ah ee labada aqal 4 in waaqalka sare la hawlgalo doorashada lagu dhisay gudoonka gudiga isku dhafka ah ee baarlamaanka federaalka ugu xilsaaran dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka 5 in gudiyada golaha shacabka la hawlgalaan ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka si ay ugu soo heshiyaan isulana soo meel dhigaan qorshaha barnaamijka sharci dejinta xukuumadda federaalku ay doonayso inay la qabato baarlamaanka golaha shacabka 6
إن لأبابله تببر رأي أقوان كرسيو لغو تلقالي كرو قادي دا أقوان تقود إحل ديبانة دا إيقوة كسابسن كبعينتا تيادة هالقبط كا قدية دا أقل قارة مدحوين محمد عبد الله محمد فرماجو أو سيدة دستور كقضب كيسوس عشانات وقيحيو حق أولا إنو فرو إطلامر كان صوح رك الفردقة كستا أو يولانا يا برلمان كصوماليا أي وحا وصير رسمي أوده فري كالفردقة لباد إي مدنياشة غلها شعبك إي برلمان كصوماليا وحانا خطبت دير أو أوچي دي مدنياشة غلها شعبك إي برلمان كصوماليا كسو هذا القاضي إنتي دولد دار مدحدة وكيها إي جرتي وحيابه وكوغول استي جوكتين تا مشاهرك يقولون هاي أداها كالدوان دولد سيدة بارلمانك حكومت هيداها أمنيك إيوه شغالة هاي كبولغاريد حكمين تا حب شرع الدخل اللي هو وطو مقالات مقدشة حول قلين تا إذا مو قارة أنو أستيني إني سوء عليان نبت قليدة مقالات عاصمة داهي مقدشة قاديدة جدقوية شرع الدخل اه أو لغو حيالة إيوه شعبك الصومالية كسوهين تقول قولها شركي عالمي أها سيدا كيل لندن قولها اس أو كم يديهين قرشها هرمرين تقارنك أو لقصر يخ مشاريع عن أي مال قليان ديق بحياش حوجين تا ولا شقين تا دولة فدرال كاه يو دولة قبل ديض ديبو هانا شادا صحيحة ديقاها كوا بحيا أو كوا بحيا مقع الصوماليات أود داس أو مددير كعنتنا كمغرب وهذا عن قيب خلنا هسي حياش بما يستير كهشيس كدول مادية دا توس كأه إيه مقدشو يو نيروبي دي بسوعلين تا دول ماد كهبين هبين نمو إيه درون كمجال دا مقدشة بما يستير كدي بوهنا شدة معمول معمول كهود الصومالية كهر دماد كسنة كأن رجينا إني كعنتنا كسو نقطه iyadoo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo uu si rasmi ah u daafuray kalfadhiga labaad ee mudaneyaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadana waxa lagu wadaa in baarlamaanku ay si dhab ah u gudo galaan ansixinta iyo waliba sidoo kale wax ka bedelka qaybo badan oo ka mid ah dastuurka iyo gudashada waajibaad fara badan oo dastuuri ah oo hadda horyaalla baarlamaanka Soomaaliya Cabdiftaax Xasan Kalgacal Goobjoog TV xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed Muqdisho وتهي وربحنتا فرتان كه كل فرقة لواد قلها شعب كه برلمان كه يا داون إنسان قدوميها قبل كه بنادر ثابت يا شيء جاي إن مقام كه قبل كه بنادر وقعد هي دستور كه إن مقدشة هش مقامنا تهي عد كل لجسو جيو برلمان كه لبدي سأقل وحنا شيء جاي إن مملكو ذو أي ددال أي كوبحن دونان سيدي أي مقدشة أي مقام كذا أهل الهيد يسقون الشيء جاي إن أي لا تشيال سمين دونان شعبك مجال المقدشة قدوميها يا هذا الكن كجيد يي فرتان ك كالفرقة قلها شعبك يا مانتا مقدشة أو يكونوا ليهين إن كدو سدح مليون أو ككوابن صومالي أو إدل وعاصمة جمهورية فدرالك صومالية نظام كفدرالك وحي عاصمة كل هذا هاي مقام جارة sida ku cad qodobka 9aad ee dastuurka federaalka ee qaybaha kala ah maqamka magaalada madaxda waxa uu ku dhismi kara laba shaqo oo waaweyn oo kala ah dib u eegista dastuurka oo lagu xaqiijinayo go'aanka gaarista maqamka magaalada madaxda ba sharci gaar ah oo ay soo saaraan labada aqal ee baarlamaanka federaalka hadaba go'aanka maqamka magaalada madaxda muqdisho iyo soo saarista sharciyadeeda gaarka ah waxa uu dusha u saaran yahay golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh ee aan maanta hor joogno annaga ka maamul ahaan gobolka banaadir waxa aan geed gaaban iyo geed dheer u fuushanahay in aan wada tashi buuxa oo baahsan la sameyno dhammaan qaybaha dadka reer muqdisho مقدشاوينتا waa shacab adkaysi badan dulqaad badan bixiya canshuurta raallina ka ah dawladda federaalka iyo hay'adaha federaalka ee ay gogol u yihiin waxa ayna diyaar u yihiin oo ay codsanayaan in gacan laga siiyo sidii ay u dhisan lahaayeen maqaamka dastuuriga ee loo ogol yahay magaalada madaxda Soomaaliya
gudoonka golaha shacabka iyo xubnaha baarlamaanka sharafta leh waxaan uga mahadcelinayaa anoo ku hadlaya magaca reer Muqdisho dadaalkooda iyo talaabooyinkooda wax ku oolka ah ee ay had iyo jeer naga siiyaan wadatashiyada aan ku raadinayno maqaamka magaalada madaxda Muqdisho ciidamada Soomaaliland ayaa maanta xabsiga u taxaabay wariye Umar Cali Xasan Umar Serbiya oo ka tirsan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Umar iyo xaaskiisa oo maanta ka baxay magaalada Muqdisho iyagoo booqasho la xiriirta arrimo qoys ku tagay magaaladaas hase ahaatee ciidamada laanta socdaalka ee Soomaaliland ayaa wariye Serbiya u sheegay inuu xarig yahay. Umar Serbiya ayaa sanadihii ugu dambeeyay ka shaqeynayay TV-ga Goobjoog iyo idaacadda Goobjoog. Wuxuuna hadda ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Wariye Umar Cali Xasan Umar Serbiya ayaa ka tirsanaa warsoosaariyaasha TV-ga Goobjoog wuxuuna si gaar ah u soo saari jiray barnaamijyada Soomaaliya Toos iyo barnaamijka Murti iyo Maweelo oo ka baxa telefishinka Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Madaxda Goobjoog Media Group ayaa walaac ka muujiyay xurriyadda laga qaaday wariye Umar Serbiya oo ahaa wariye ka tirsan Goobjoog TV. Waa tahay wariye waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa dhawaan soo saartay in xariyaha ciidamada militariga ay dadka degan ay baneeyaan, kuwaas oo loo qabtay muddo 15 maalmood, taasoo xil hore dhammaatay. Waxaana maalmihii ugu dambeeyay gawaari codadka mikrofoonada ku xiran yihiin ayaa lagu amrayay dadka inay ka baxaan guryahooda, taasoo ay dad wax garad badan ay walaac ka muujiyeen. Haddaba si arrimahaas aan wax badan uga ogaano ayaan waxaa barnaamijka caawa barnaamijka Wardheere TV-ga Goobjoog marti inoogu ah Imaam Umar Macalin Abshir oo ka mid ah imaamyada Soomaaliyeed, wuxuuna si weyn uga soo horjeedaa arrintan dowladdu ay sheegtay in ay dadka uga saarayso xariyaha ay ciidamada militarigu ay leeyihiin. Imaam, kusoo dhawow Goobjoog TV, arrintan ku saabsan in xariyaha ciidamada magaalada ay dadku ay baneeyaan, maxaa ku jaban? Bismillahi irrahmaani irrahiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin wasala allahu wasalam calaa man laa nabiya bacda. Marka hore allah mahadle Goobjoog waa u mahad celinaynaa. Intaas kadib annagu runtii arrintaas walaac bay nagu abuurtay. Waxaana isleenahay dowladdu annaga dowladdeenni waaye, dadka waxaana ka mid nahay dowladnimada raalli ka ah, taageersan waqti badani uu uga baxay, laakiin dad ay suuragal tahay inay hal milyan oo qof ku dhow yihiin, in tacod baahin la qaato la yiraahdo ka soo baxa guryaha, waxaan is leenahay sidii ku habboonaa dowladdana ma ahan, shacabka aan ka mid ahay anigu odayaashooda sidii ku habboonaana ma ahan. Shacabku waxay leeyihiin xildhibaano dowladda federaalka ka mida, waxay leeyihiin wasiirro dowladda federaalka ka mida, waxay leeyihiin odayaal Soomaaliyeed ka mida, waxay leeyihiin culimaa u diin, waxay leeyihiin ganacsato, waxay leeyihiin bulshadu inta ay leedahay. Annagii oo joogno dalkii dadkii joogno mas-uuliyiintii ummadda ka mid ah ama mas-uuliyiintii ummadda maaratay ay joogaan, in aan ka maqalno telefishinno iyo maaratay warbaahinta la soo baxo, waxaan is leeyahay Cabdullaahi ow dowladdu ma aysan asiibin. Sidaasaan is leenahay, waxa ku habboona waxay tahay dowladdu saan horey u sheegnaba, annaga waa dowladdeennii marka leexleexanayno. Ciidda kaliya dowladdu kama aan mas-uul, dowladda Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay dalka, dadka, diinta oo alla iska leeyahay oo la rabo iyadoo inay ummadda ku hagto ku nidaamido oo sax ay tahay. Sidaas darteed dadkani waa dadkii dowladda taageersanaa, waa dadkii amiinkii madaxweynaha la doortay sidii looga maartay uga soo baxay jidadka, waa dadkii amiinkaas caruur badan la waayay farxad daraaddeed. Saas marka shacabkii madaxweynaha u taageersanaa
مدحوينينا وكدب كيانا مارتي رزيل وساري أنا وحان سبيان نحي أبال قدكي ماهن مدحوينونا ووحو بلان قاضي ينو داد كان ما موسيو ينو داد كان كرامينا ينو شعب كان ما موسيو سياس درتي الدولة دا وحان كسوغينا نغا حدنا أن كسوغينا وحيتا سيكو هبون شعب كا سيكو هبون داد كا إيدا تاقيسان هذا سيستم كتر ديلا فيرينا الدولة نمدو وشعب كا مركا عبدالله وحان سبيان نحي annaga munaasib nagu ma ahan hal milyan oo qof 2 milyan oo qof dad ku dhow oo qaxooti leh oo durufaysan inta mikrofoon la qaata soo baxa soo baxa waxaan seenaa dawladana ku haboon tiradu laakiin inta soo kiyartaa soo dawladu muddigana tiradu kulliibo lama soo baarin aniguna hadda inta tay koow ilaama dhin laakiin waxaan isleeyahay dadku aad iyo aad ay u fara badan yihiin haddii intaas qiyaartaan dabcan waa shacabkii Soomaaliyeed oo dowladnimada xaq ku lahaa oo madaxweynuhu u dhaartay oo ra'iisul wasaaruhu u dhaartay oo ma garanaysa magaaladan hadda meel aan shacab lahayn ina madax kama noqdee magaalada Muqdisho joogna anagu waxaan suuynaa madaxweynuhu haddana aan ku baaqaynaa waxay tahay madaxweynuhu inuu il gaara il sharaf la ku fiiriyo ummada waxa la heli karaa dhul badan ayaala dawladdu haday isay ka marmi karin hay'ada ay leedahay dawladda hay'adeeda laga bixmay anaga mana dhahayno waligeena ma aan dhayn afkeenana ma ahan laakiin waxaan leenahay madaxweynaha ciidana adaa madaxweyna ka shacab kana adaa madaxweyno isku qaado iskuna ilaali karana ilaali intaas way anaga warkana laakiin wax ku dhaw 7 sano la leeyahay dadku ay degan yihiin marka waa xilligi ugu munaasabsanaa in hadda ay ka baxaan oo dadku ay banaayaan si dawladda ay ugu shaqeyso arintaas marka idinku miyeedan karo shaqo bixin aad u maasantahay abdullahi horti markaba dadka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho degan oo dhan ma wada degana hay'ada dad gaar ah degan duruf ay ku degeen 30 sanana systemkii dawladnimada ayaa dalkan iyo hawliisi burburka kalifay in la dego haddeerna waxaan dadka gaarka ah isweydiin dad gaar ah dad gaari ma bixiraan ba shacabka Soomaaliyeed dad kamida waaye hadiis kale iyo warka la rabana ma waxa rataan ilaado dadkaasi waa dad maartay ka soo jeeda maartay Hirshabeelle iyo Galmudug State shacabkeedu way meertaan ilaado ana waxa weeye dadku waa dad Soomaaliyeed waa dadka uu madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo presidente jamhuuriyadda iyo madaxweyne jamhuuriyadda federaalka shacabkiisi waa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Xasan Cali Qeyre shacabkiisi waa waa weeye anaga dad gaar ah manaqaan wax gaari ma jiraan wax barobaleen ma jiraan dadkaas dad durufaysan oo aad iyo aad culays u haystaan oo canaabaysan oo aan in badan ka midaan ognahay waaye madaxweynaha waxaan ka suweynaa inuu inta tago dhex gala guryahooda oo meeshii degay in soo arko oo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda tago oo la fiiriyo markaas in ma garanaysa laga garaabo Cabdullaahi Ude caalamkana markay dhibaato dhacdo oo dawlado badan ay farshalmaan waa ogtay dib u dejin aad dunka loo sameeyay wax jira waay dadkan dib u dejin u baahayeen wax ay uga duwayeen kuwa hadda laga soo qaaday Kenya laga keenay oo la dhahayay hal dejin meel gaar ah ma jiraan dawladuna haddii waxay awoodi kartaa inay maaragtay intaas oo dhula inta oo farsameysa dadkan waa shacabkeedii haddii sameysheeda ka marmi karin ayagana inay dajido shacabkana waxa laga rabaa taageero inay dawladda duceeyaan inay dawladda taageeraan laakiin hadii aad dheer hal milyan oo qof suuxiin tan la ceyriyo jingada lagu jibiyo kaarayaashii dawladda iyo ciidamadii dawladda la geliyo Cabdullaahi maxaa ka imaan kara wax ka imaan kara waa dareemaysa foolkaanaas marka anaga maranno waxaan rabnaa shacabkii iyo dawladdii oo is haysta in duc ka dhacdo meeshaas markii 15 maalin loo qabtay kadib in idinku maadaan wax garad aad ahaydeen arintan dhibka ay leedahay uga ma kala hadashayeen cidda marka amarkan soo saartay oo ma tiraahdeen waxaan suuragal ma aha in 15 maalin dadku ma bixi karaan markaasi ee qabasho lahayd waqtina loo qabtay wallahi abdullahi waa de 15 la qabtay midan dhaliishka muujinaynaa waayo waxa weeye dadku waxay leeyihiin aan ku iri inta bulshadu ay leedahayeen xilibanada jamhuuriyadda federaalka ay wax ku leeyeen waxay wax ku leeyeen golaha wasiirada waxay wax ku leeyeen odayaashii dawladda ma garanaysa odayaasho aha waxay leeyeen haddii waxaan isleenaanaga in dadka dad ku haboon inta la wuxu laga la tashaday ahayd oo dawladdi iyo shacabkii wada socda iyo siyaasiyiintii ka dhaxteen shacabkaas in tala la isloogaa lagu maamusay ahayd haddana waxaan rajaynaynaa inay insha Allah taala meel fiican oo khayr ay ku dhamaato in badana waxaan ku celcelinaynaa dawladda waxa laga rabaa shacabkeeda inay u dhago nuglaato anagu sidaas ayaan leenahay ciidda
iyo shacabka labadaba waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda odayka guddigan loo saaray in arintan ay qabtaan oo iyagu ma la kulanteen adigu dabcan guddigaasi dad la arkay way jiraan mar ay hadleen oo maartay ninka odaga ah oo gudoomiye oo u hadlayna war fiican uu kuleeyba ku hadlayo wuxuu yiri dadka anaga waa dadkeenni waa maamuuseynaa waa karaamaynaynaa waa la tashanaynaa waa la fariisanaynaa duruufoodan qiimaynaynaa sidaasaan wax ku xalinaynaa waan intaas waxaan anaga u baahna sideennaba anaga intaasaan u baahanna dadkiyaa qayliya waa mudaharaadayaan aada iyo aada u cabanayaan waa dadaan ognahay in badanoo ka mid a inay tabar yihiin inay duruufaysan yihiin ma qabata marka microfon tan la qaata in la yidhaahdo ka soo baxa guryaha sidii dad maaragtay shuftaha oo la raadinayo marka xeryaha marka dadkan ay degan yihiin oo xeryaha o dhan miya miyaysan jirin kuwo bannaan oo ay dowladda hadda ay kusii shaqayn karto ama danaha ay rabto marka ay ku qabsan karto wallaahi waa su-aal meesha ku jirta laakiin dadka dowladda wakiilka ka oo afka dowladda ku hadlaaya ayay ku haboon tahay su-aashaas cabdullaahiow ayaga iga haboon in la yidhaahdo meeqa xeraad u baahantihiin meeqaad ka maarataan annagu laakiin saad adugu aragtay shacabkii oo mudaharaadaya oo aada iyo aada u qaylaya oo duruufaysan oo dad duqowsho ay ku jiraan oo dad dhallinyaro ay ku jiraan marka idinku dadka a ka warqabtaan hadda xeryaha ay degan yihiin ma tirako haddii laidin weydiiyo kale oo maadaama dadka aa u naxaysaan oo dad waxgarad ah tihiin oo aad leedihiin bulshadu way dhiban tahay oo annaga xeryaha kuwaasna waa ka maaranaa hadda waa dadkeedi si xalba u heli karnaa aad leedihiin ma jirta miya ama taas waxaan isleeyahay waxa waaye markay mise meel walboo la degan yahay idinku waa dadkeedi in meel loo yeelaa aada u mahadsantaa cabdullaahi markii ay timaado la yidhaahdo inta isku nimaadno wakiilada dowladda iyo dadka dowladda ka socda iyo dadka shacabka ah oo masaakiinta duruufisan iyo odayaasheennu iyo intii kaloo ama xildhibaanadii kasoo jeeda deegaanka intaas markii laysku yimaado markaabay soo bixi doontaa meeshii laga maarmo iyo meeshaan laga maarmin qofkii tabar yar qofkii ka maarmi kara markaasaan gaaraynaa haddii ale laakiin hadda oon waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waxaan leenahay shacabka ma qabato inanta microfon lala dhex qaada la yidhaahdo ka soo baxa meeshaan ma qabatay intaas weye anagu dowladda waxaan u sheegaynaa dowladdana hadda annaga shacabkeedii weye dadku annaguna odayaashii dadkaan nahay dadkii waxaana maaragtay dowladnimadan iyo waxaan waqti badan geliyey marka dadkuna qaali bay nagu yihiin dowladduna qaali bay nagu tahay in waxaana rabnaa wax oo dhan laysku karaameeyo laysku maamuusaan rabnaa waa sidaas way anaga hadda marka waxaad leedihiin haddii aan dadkan meel la dejin dhulkaas waxaa waaye dowladdu waa si kale isku dabarto oo xaalku annaga iska sii degnaanayno macquul maaha in dowladda ay ku shaqayso waa loo baahan yahay sida u hadlayso qaab afayeenimo dowladeeda inaad ku hadashaan kuleeyahay laakiin anagu kuma dhihin saas anugu kumaana dhihin meeshaana deganaanaynaa ka guuri mayna waa ka guurinaa warkumaan warku wuxuu yahay annagu shacabkan wakiil ka nahay odayaashii shacabkana gaar ahaan anugu odayaashan ka mid ahay ayagiiana shacabkii halkaa fadhiyo qayliyayo baahidoodii sheeganaya dowladdooda waxaan leenahay golaha wasiirada leenahay ra-iisul wasaaraha leenahay madaxweynahan leenahay intii mas-uuliyaddaas ay ka qoseyso taliyaha ciidamada uu ka mid yahay guddiga ma garanaysaa loo soo xilsaaray ka mid yihiin dhammaantood isku duuban dee shacabku anaga waxaan leenahay kama xigna dadka madaxda shacabkooda waay hal la arko markii la arko dib loo sameyna adduunkana dee waaba la sameeya dib udejinaaba la sameeyaa dadkaana dib udejina ay u baahan yihiin imaam dhulka dowladdoo badan dhulal bannaan iyo kuwa xery ahaa oo dhisanaa jira marka hadda kuwii dhisnaa haddii marka ay xaalkooda usaan noqdo kuwa bannaanaana ay waa hore ay dadku ay degeen dowladdu marka dhulkeedii o dhan haddii marka saas sidee ku maaraynaysaa arrintan oo ilaa goboladii o dhan qaabkaas hadday noqdaan oo qolo walba meel hadday degtay haddii laga kaciyo in meel kale ay u baahato oo dowladdana ay ku adag tahay oo magaaladu iyo meelaha la degan yahayn si ay u kooban yihiin cabdullaahiow dowladda waxaa ka maqani hay-adahan ay iyadu leedahay dhulkeeda kaliya maana raascasihi raaskaambooni o dhan dowladda ka maqan waa gartay dowladda soomaaliyo dhan aa shaqo uga baah raascasihi raaskaambooni oo dhan shacabka jooga inaad dowla u tahay dowladda marka adii laftarkaa ha ku mashquulin dadkan cabanaye kumaan kuma aan weli la gaarin
oo ma garanaysaa markii la gaaro intaasi wax la mid ah oo diyaar ah jirtaa diyaar la yiraado marka dawladda mas'uuliyad culus ah sugeysa Soomaaliyana maanta way isloognahay oo raas xasiir raas kaambooni ba maanta waxay ku sugeen way isloognahay anagu wax walba hadda ma taataabayna ma falaadeyno laakiin waxa weeye dadkii dawladnimada taageersanaa oo hooskii dawladnimada harsanayay oo rabay inay dawladda ku nastaan shacabkaani waa kuwaas kuwan ka turjumayna waa kuwaas kuwan odayaashoona waa kuwaas dawladay rabaan dawladay u baahan yihiin aad ay u jilicsiin waxaan leenahay dawladdu si gaar ah ha fiiriso dhulka ay dawladdu leedahay adu ay leen ayaga iskale annaga mana ku haysano xogna kuma deganin xogaan ku deganaan dadka ma dhahayno waxaan leenahay dawladdu hay'adeedii ayada iskale shacabkana ayada ka mas'uula waxay lahayd isku dhaqatana kala dhaqataan leen waa inta annaga doodeen abdullah نحر كم كم كل يوم هذا وإن دولته أي دول أي دكتور دكان أي بحسه ساس إن دكتور إيمش يكبرنا يعني نحركو وعي راس عصير راس كامبور ينتظر لحل عيد تعلو إلى أي فدية هذا ترى تاعي إلى أي أو فدية أي هذا دولتنا دولتك شعبك كلنا أي هذا دولتك مركب وحوي أنت المسؤولية كسارة متك تبر تير متك تاك تير متك أنا وود midka xanuunsan midka jiran midka aan magaraysa hameen dambeeyto meel uu kooyda anaysan iyo midka dabaqeed haysta intaba dawladda ila ka wakiil hadda u tagtaan madaxda dawladda madaxweynaha ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha gobolka cidday rabtaan ma daqa bishaan oo lidii raahdo soo dhawaada dadkii idinka matalaya maxaa xal ah seer rabtaan in wax loo sameeyo maxaad ku jawaabaysaa marka laga yimaado in aad u sheegtaan in ayagu ay shacabka ka wakiil yihiin ay dhulka iyo dadka ay iyagu madax u yihiin idinku talada aan soo jeedinaysaan maxay tahay anaga talada aan soo jeedinaa waxay tahay hadaan isku tagno ilaahayna isku kana geeyowlow ay hadda dhimanto aan la gaarin waxa weey hadii anaga iyo ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama magaranaysa mas'uuliyiinta qaranka iyo anagu isku maaratay waxaan saarannahay sar gabigeenu dalkaana dalno dawladuna waa midii aan dooranay marka hadaan isku nimaadna hadii la yiraahdo shacabkaas cabanaya oo adiga aad maqleysay oo mudaharaadayay ayaan u sheegaynaa dawladda weyna ogtay dawlad marka isku tagnaa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan khayr iyo isafgarasho iyo barwaaqo ay ka timaado laakiin taladiinu maxay tahay taladaa ka shakhsiyan xataa taladeenu dawladdu ay waxay ku hesho idinku taladaanu waa cadda taladaanu waa cadda wasaaradda gashaaniga waxa la markii meeshay ku taalo oo loo cabiro laga sameeyay muqdisho waxa la yiri boon dheere iyo meelal mid ay joogtay waa gartay fahmaysaa waa gartay maantayna waa u jeedaa dalka iyo dadku sida yihiin marka 77-dii iyo maantii isku xugun maan Soomaali anaga warkeenu waa cadiya dawladdu shacabku meeshii aysan ka maarmi karin haddii oo ay shacabku aysan maarata duruufi ku hayso dawladdu inay u daydo ayada dawladdu dhul ilaahay siiyo de Soomaaliya gacanta kula jirtaayo ayuu halkaan inta guurtay laba boqol oo goofay iyadoo goosan karta waxay rabtaan ay ku samaysan karta dadkan shacabka awooddaas ayuu malaa dawladdu waxa weeye ciidda aad aragtay ay madax ka tahay shacabkana ayada madax ka subaxii inta guurtay waxay samaysan kartaa dawladdu inay laba boqol oo goof xamar iyo inta ka dhaxlay inta ilaahay qadaro wixii dhan saana dad waxaas ayada wada degay wixii ayana markii la tagay cabanayo dadka wada maya mul waxa leelaya banaan oo iiba dhul banaan oo dadkii lahaa ay joogaan oo dawladdu ay dadkan dib u dhis ugu sameey kartay dayactir loogu sameey karo ayaa jira dawladdu marka dhul ha iibsataa leedahay marka anaga warkan wuxuu yahay dawladdu dhul ha iibsataa dawladdu dadkan hadday meeshaan muddo deganaayeen oo aad u jeeda sida yihiin inay shacabkeeda deeydo ayada xaq wala waa dawladdeedii inay tiraahdo shacabkaygiyo dhulkan dega loo cabbiro dhul inta loo cabbiro loo farsamee la yiraahdo shacabku ka soo guura hay'adahan dawladda iskala u baahan ayadana dawladdu waa samayn kartaa dawladdu dhinac walba u fura mas'uuliyadiina ilaahay ayaa siiyey dhulkiina ilaahay ayaa siiyey shacabkiina ilaahay ayaa siiyey dhibaato ma taala laakiin allah noo fuuday adigu jeebkaaga lacag ku jirtaa miyaad isticmaali way kartaa dawladdu wax wadan shacabkii iyo dhulkii iyo mas'uuliyadii jeebkay ugu jiraan subaxii hadduu gudoomiyaha gobolku waxa weeye wuxuu samayn karaa intaas oo kun oo dhula malaayiin dhula uu subaxii sharciyey karaa waxaasna dawladnimaa lagu helaa marka dawladda waxaan leenahay shacabkeeda hoo naxariisato hana maamusto hana karaamayda wiilata baabuurta u saaran hadduu madaxweyne yahay hadduu ra'iisul wasaare yahay dhammaan waxay ka dhex yimaadeen.
dadka shacabka dowladnimada waa shacab aad iyo aad baa mahsantahay imaam umar macallin abshir ayuu kaasi ahaa oo kamid ah wax garadka ku dhaqan magaalada muqdisho isla markaana ka hadlayay arrimaha ku saabsan amarka ay ciidamada dawladda federaalka ay ku amartay in xariyaha ciidamadu ay ka baxaan shacabka degan taliska amisom ayaa wasaaradda gargaarka soomaaliya ku wareejisay qalab kala duwan oo lagu talagalay in ay adeegsadaan qoysasku ay abaartu ay saameysay taliska ayaa agabkan iyo oo ka mid ah ay ku jireen raashin ku wareejisay wasaaradda gargaarka ee dowladda soomaaliya markan amisom oo qayb ka ah howlgalka la dagaalanka xarakada al-shabaab iyo soo celinta nabadda ayaa isku dayaysa inay kaalinteeda ka qaadato gargaarka la gaarsiinayo dadka barakacyaasha ah ee ku nool xeryaha lagu barakacay ee magaalada muqdisho daaqdan oo ah tii ugu horreysay oo amisom ay gaarsiinayso tan iyo inta dalku abaaruhu ay ku dhufteen dadka danta yar ee abaartu ay saameysay ayaa waxa ay ka kooban tahay raashin iyo weliba qalabka lagu dhaansado biyaha taasi oo loogu talagalay dadka ku nool waddada dhiririsa kilomitir 13 iyo weliba degmada kaxda halkaasi oo la sheegay inay ku nool yihiin isku celcelis dad tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 15,000 xogayaha joogtada ee wasaaradda gargaarka ee soomaaliya maxamed caalim ayaa isna sheegaya sida tan macaawinadan konteynarka ku jirta u jeedaan oo hadda loo soo wakiishay ciidamada amisomna ay ku soo wareejiyeen wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka sidii safiirku uu sheegay waa hal konteynar kolley hal konteynar hadda micnaha baahida hadda waddanka ka jirta weli micnaha wax saas uu sii weyn ma aha laakiin maadaama hadda weli ay jirto dhibaatooyin aada u badan waxaan rumaysannahay in ay farqi ku sameyn doonto baahida ka jirta goobaha qaarkood ee hadda waddanka munasir maxamed goobjoog waa tahay weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wardheere tv-ga goobjoog ee magaalada muqdisho ayaa nagala socotaan maamulka gobolka banaadir ayaa sheegay in ay muhiim tahay in shacabka ku nool caasimadda muqdisho ay muhiim tahay in ciidamada ay si dhow ula shaqeeyaan si lagu guuleysto ammaanka gobolka banaadir hadalkan ayuu sheegay gudoomiyaha gobolka gudoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir maray ka qayb gelayeen shir ammaanka oo gobolka banaadir ka dhacayay waxaana dowladdu waddaa dadaallo lagu doonayo in lagu xasiliyo caasimadda magaalada muqdisho saalax sheekh maxamuud gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka banaadir oo wareysi gaaras iyo goobjoog ayuu ku sheegay in amniga magaalada muqdisho hadda uu yahay mid xasiloon loona baahan yahay shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada xasilinta caasimadda oo si dhow laamiyada dadka ugu baaraya waxa uu sheegay in haddii shacabku si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka dowladda federaalku maamulkoodu ay ku guuleysanayaan in magaalada muqdisho amnigeedu ay noqoto mid xasiloon isagoo uu sheegay isku socodka gaadiidka ee dadweynaha ay noqon doonto mid si nabadgelya ah kalsooni ay ku dheehan tahay shacabku ay u isticmaali doonaan dhammaan wadooyinka ciidamada ammaanka iyo dowladda federaalkuba ay ka arrimiyaan waxa uu sheegay in shacabka muqdisho ay ku ammaanan yihiin sida dhow ee ciidamadu ay ula shaqeynayaan waa sida uu hadalka u dhigay isagoo uu sheegay in uu uga mahadcelinayo shacabka la shaqeynta laamaha ammaanka waxaana ugu dambeyn dalbaday in ciidamadu ay la shaqeeyaan shacabka shacabkuna ay la shaqeeyaan ciidamada si loo helo kalsooni buuxda oo amniga magaalada muqdisho loogu qabo shacabka magaalada xamar oo shacab aada u wanaagsan ah iyo gobolka banaadir caqabada ugu weyn oo hadda waddanka hortaagan waa nabadgelyo darada nabadgelyadoon meel la saarin ama nabadgelyo la hagaajin wax hagaagi kara ma laha waxbarashan la samayn karin waxaan la samayn karin horumar kale arrintaas waa inay sida tahay loo fahmo hay-adaha nabadgelyadu si kasta u dadaalaan haddii shacabku aysan garab gelin oo aan laysla wadin waa dhimeeda waxaan kula tali lahaa ama aan ugu baaqi lahaa dadweynaha sharafta badan ee degan gobolkan inay si buuxda ay ula shaqeeyaan hay-adaha nabadgelyada iyo dowladdaba si caqabadaas loo gudbo baaqaas waxaan rabaa in si fiican loo fahmo oo ah nabadgelyo haddaysan jirin nolol ma jirto nabadgelyada waa in gacan adag lagu wada qabto muddo gaabanaan uga bixi karnaa haddii saas loo fahmo marka arrintaas waa arrin aan mar walba ugu baaqno dadkeenna inay la shaqeeyaan dowladda iyo hay-adaheeda maamulka gobolka hiiraan ayaa mamnuucay in lacagaha shilinka soomaaliga ay ka yimaado gobollada dalka
هذا كان يوشيغي قدوميها قبل كهيران إن العقدة شلين سوماليغا عقبدي كتاقنا قبل كهيران أي سبب واحد العقدة شلين سوماليغا إكيما هذا قبل ذكالي دالك مامل قبل كهيران أي شاقين عقبدها وقبضان غلالا ساح شلين سوماليغا قبل كهسيو كغيميد سيدو يرو قبل ذكالي كتاسن قبل كهيران برتمها دالك قدوميها قبل كهيران عمر آدان ديغو أي قبجوك وشاقي إن قبل كهسي من ربها لسو قرين دونين شلين سوماليغا لغو سو دابعو ميلاك لغو دالك waxa hoosta ka xariiqay gudoomiyaha in heegan ay hagriyeen ciidanka maamulka gobolka Hiiraan si buu yiri looga hortago shirin Soomaaliya soo galay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan inta warkiis waxa uu ku daray in inta badan ay xaliyeen qalaafkii ka dhashay iyo qalalaasihii diidmada shirin Soomaaliga dhanka kale deegaano horle oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa lagu soo waramayaa in laga diiday qaadashada shirin Soomaaliga dadka ku nool deegmada Baxdo ee gobolkaas ayaa sheegay in shirin Soomaaliga gabi ahaanba lagu iibsan kirin taas oo saameyn ku yeelatay nolosha dad badan oo danyar ah gobolada dhexe ee dalka waxa wali ka taagan xasradaha xagga ganacsiga taas oo sal u ah diidmada ganacsadu ay ka keenayeen shirin Soomaaliga waxaana tan ay keentay in goobaha qaar albaabada loo laabo goor hore maamulka ahlus sunna wal jamaa waxa uu sheegay in deegaanada ay ka tariyaan laga isticmaali doono shirin Soomaaliga xaalad Cali Guleed goobjo waatay markana wararkii ciyaaraha maxamed bishaar baraya nala socodsiinay wararka ciyaarana waxa ugu waayeen kooxda kubada cagta Manchester United ee ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa waxa la leeyahay waxa laga yaabaa in iyagu marka ay helaan dhowr ciyaartoy oo ku cusub kooxdaasi xagaaga sida daabacda jirada lagu magacaabo Manchester Evening News ee ka soo baxday magaalada Manchester ee dalka Britain waxa marka kooxda Manchester United hadda ay doonaysaa in qarash lacag ah ee suuqa ay geliso qarashada dooqna kooxdaasi waxa hoggaaminaya xiddiga kooxda Chelsea hore uu ciyaar jiray haatan lagu magacaabo Romelu Lukaku wiil ka dhashay waddanka Belgium ayaa yeeshay isagoo markaa aslan ka soo jeeda qaarada Afrika waxa lagu qiimeeyay in Manchester United ay ku heleyso doon lacageed gaaraya 75 milyan oo ganiga sida ay warineyso wargeyska waxa markaa sidoo kale la dhacsan toobraha kooxdaasi Manchester Jose Mourinho oo isagu leh waxa markaa ku xoojin doonaa weerarka kooxda Manchester United iyadoo kooxdaasina laga yaabo markaa in iyadu sidoo kale heesho dhowr ciyaartoy kale oo weerarka ciyaaro oo sanadkan markaa la xiriirinayo ay ka mid yihiin xiddiga kooxda Real Madrid milkiidiisa leedahay Alvaro Morata oo la leeyahay kooxdaasi waxa uu la sii gaaray heshiis shakhsiyadeed oo marka uu ku imaanayo Grand Old Trafford ee magaalada Manchester warar kale ciyaarahana waxa ka mid ah kooxda kubada cagta ee Chelsea ayaa iyana waxa la leeyahay waxa laga yaabaa oo ay xiiseynaysaa inay la wareegto xiddiga lagu magacaabo Jorginho oo horey marka ugu ciyaari jiray kooxda Manchester ee ka dhisan dalka Ingiriiska wiilkan waxa uu hadda ka ciyaaraa horyaalka dalka Germany ee Bundesliga isagoon u dhashay dalka Mexico waxana marka isagu dhowr sano amaah uu ku qaatay meel ka baxsan Britain gaar ahaan horyaalka dalkaasi Spain uu ciyaaray isagoo si amaah ku ciyaaraya kooxda kubada cagta Real Madrid ee dalka Spain hayeeshay ugu dambeyn waxa suuqa dhigay oo lacag ka macaashay toobrii hore ee kooxda Manchester United Luis Van Gaal oo hadda marka isagu kooxdaasi ka tagay markii uu iibiyay laacibkaasi Jorginho milkiilaha sare ee kooxda Chelsea Roman Abramovich ee ka soo jeeda dalka Russia ayaa doonaya in wiilkaasi isagu nasiibka u leeyahay goolalinta inuu keeno garoonka Stamford Bridge ee galbeedka magaalada London London Evening Standard oo ah wargeys ka soo baxa London Sportingna ka faallooda waxa uu isagu daabacay sabtida maanta in kooxdaasi Chelsea ay ku qiimeeyeen lacag aad u sareeya laacibkaas oo laga yaabo inuu xiran karo maaliyadda buluuga ee kooxdaasi hadii ay heshana waxay ka dhigan tahay in kooxdaasi Chelsea weerarkeeda hore u shay waa shay laacib nasiib badan oo ku wanaagsan dhinaca dhameystirka iyo golasha iyadoo dhinaca kalena kooxo badan oo dalka Ingiriiska yana isbedelay marka sameynayaan kooxda Arsenalna waxa ay doonaysaa inay ugu dambeyn ay soo jawaabto ugu dambeysa ay ka soo baxayso kooxda kubada cagta lagu magacaabo Monaco waxana sheekadaasi ay maatay kadib markii kooxda Arsenal ay heshiis la gaartay kooxdaasi Monaco laacibka uu ciyaaray Lemek oo ay doonaysaa inay ugu dambeyn ay soo laacibkaas oo iman kara garoonka Wqooyiga London ku yaala Emirates heshiiska iyo lacagaha kooxda marka ay ku doonayso Monaco waa ay ogolaatay Arsenal waxa kaliya u fadhiisana waxay tahay 24 ka saac ay soo socota inay aqbasho lacagtaasi Arsenal ay ku bixinayso laacib Lem kooxda Mok ee ka ciyaarta dalkaasi Faransiiska horyaalkiisa Ligue 1 ee caanka ciyaarihiina daawad yalo naga inta
وطهي محمد بشار وررك غيارها نلسو حسين ايه آد بوما حسين ايه وررك الشباب ايه قدها ودنك كينيا وحاي كدلين داد كدب ويرر اي كجيستين ديغانك لامو حيبتا ودنك كينيا وغيران اسغال قفا يا كورني متاي ديغانك لامو ايه قدها ودنك كينيا كدب ويرر اي كوقادين الشباب مسؤولين ايه شاقي ان كوحذان هبيسان اي قلين تولذا جيما ايه لامو وحونا ويرر كود عاي حيلي هبينا حوغال لغي هلاي بوليسكا يا شاقي ان رقا ويرر كسوقا ذي اي قار كمي ده دادك تولذا اي كو قورعين من ديو وحونا انتاسي كود دارين ان اي سورة قلتا هاي ان تيرذا انتاسي اي كبادتو ورقا الشباب ايه ويرر كاكيستا قدها ودن كاكينيا كواس او للابيكسوزو dad tuulooyinka degan iyo ciidamada wadanka Kenya intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii war dheer ee aad ka daawanayseen telefishinka goobjoog ee magaalada Muqdisho qodobadii barnaamijka ku baxay hadii uu ku dhaafay iyo qoraalaha iyo waxaan mar kale aad ka daalacan kartaa bogga internetka aan ku leenahay goobjoog.com intaan mar kale kulmeyno waxaan ku dhaafeynaa nabadgelyo.